السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقالك وحين قلت المامي الدونا بإذن الله تعالى صدح مصيبة وكرد عضا رقا قول دافك يقانا قول دافك وانيك قولي حلالة يوري حلالة يمروح حلالة قرسدة يقولي قروح بدا كنور يهبين كي دستوس كبرتا يدومر كلا يميالحن قرد عضا حين كسو قادرين أصدح مصيبات ولو يقانو نكاس لو يقانو أففاليهيس حنون كقفك مركا وكسو إفبحيو وحو بحيا وحلو يقانو ساينيس أن سيبتوميس أصطاما إيا علامضا لغو قرتو قفك الصحو منو وحاو اللي هيا أصطاما إيا علامضا لغو قرتو بل نيكم باسي مصيبات ويكود عضي إهباركو كود عي إمركاس adduunka ku ciqaaban ay soo gogol xalaal heelay xumaan habeen u dhiraajsanaya saddex calaamadood oo lagu garto ayaynu ku tilmaami doonaa muqaalka fadlan bulshada la sii wadaaga hadaynu istu taagno calaamada koobaad waa suspicious wuxu ka shakiyaa arurtiisa wuxu iska soo jaraya ima eeka إيمانك كما قانو إيمان يكوز كسوة شرية هو إيمان لاي عينو قدالي وحاس شرف داني ودى شاي وقف قيمي ساني ودى شاي وإساقو ومهر حلالة كودى شاي أيو عينو كينا عمبارين ايا حاس كينا عمبارين ايا إساقا نحمان تا يحنون كوقبو وداد بدن كو يدين ايا إيمان يكوز كسوة شرية waliba waxa laga yaabaa inuu ku tilmaamo rag isaga ka agdhow ama saaxiibadii inuu lahaa uu weeyahay ama jaarkiisa inuu lahaa uu weeyahay ama xataa qaar ehelkiisa kamidaba sida ilmaadeeradii waxa soo kale inuu lahaa hebel qofkaas uu weeyay oo uu aaminsan yahay naagta in loo dabamaro ragaasi ay ka dhale waa qodobka koobaad ee lagu yaqaano shakigu inta uu odaha dhaafay inuu caruurtiisa ka shakiyo ilaa isaga qurunka walaaqanayo habeen oo dhan waxa ku dhex jiray qodobka kale runtii lagu yaqaano waxa kamid ah inuu sameeyo lubricantiska ama qoyaanka xumiga taranka haweenayda xaaska uu qabo inuu ka shakiyo oo uu qaato meeshaniba inay tahay meel laga shaqaystay oo hawl laga qabsaday oo iyadii buu ku oranayaa meeshaad meel saxsan maaha waxaa kaasi xaadii khiyaantay baabu iska soo jarayaaba waastaamaha lagu yaqaano inuu haweenayda hoosteeda uu ka shakiyo uu qabo ee marwada waxa kale oo lagu arkaa in fadhiga uu ka baqo goobaha la isku yimaado ama ragga qaar uu ka dabin dhowro oo uu ka fogaado oo uu ka figo wuxuu aaminsan yahay raggaas inay sirta ka hayaan sirta kale ay ka hayaana wax kale maahe ama inay xaaskiisa u daba mareen ama inay walaashi wax ku sameeyeen ama inay hooyadii ka ag dhowaadeen wuxuu aaminsan yahay raggaasi in markaa reerkooda xaasaska ama dumarka ay ehelka isku yihiin inay wax ka dayay marka fadhiyadu ka didaya oo ragu ka didaya oo ka shakiyaa isay sirbay ka hayaano kulli halkaas ay galeen haw dhawaani waa calaamadaha lagu yaqaan ragga gogol dhaafka sameeyaan noloshooduna ciriiri bay gashaa aakhirkana meel xubay ku dambeeyaan guri iyo dhisme iyo nolol la ismaha weystaan intaas ayaan ku soo ururaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.